ciidanka kumaandooska danab gaar ahaan ururka afraad guutada 16aad ayaa waxa howlgal kanana ururka al-shabaab waxay ka sameeyeen deegaano ka wada tirsan gobolada Shabeelaha Hoose iyo Bay ciidankan ayaa si gaar ah howlgalka uga sameeyay deegaano hoostaga Leego iyo Jameeco oo ka wada tirsan gobolka Shabeelaha Hoose iyo Bay iyadoo ujeedka howlgalku ahaa ciidamada mid amniga lagu xaqiijinayo isla markaana ay kaga hortagayaan weerar laga cabsii qabay in alkaasi al-shabaab ay ka geystaan saraakiisha ciidamada hoggaaminaysay ayaa sheegay in howlgalka ay ku burburiyeen fariisimo ay al-shabaab ku lahaayeen deegaano hoostaga Leego iyo Jameeco oo ka tirsan gobolka Shabeelaha Hoose iyo Bay iyagoo sheegay inay la wareegeen deegaanadaasi sidoo kale saraakiisha ciidamada ayaa sheegay inay halkaasi ka si wadi doonaan howlgallada ka dhanka ururka al-shabaab ay ka sameeyaan deegaanada iyo degmooyinka ka wada tirsan gobolada Bay iyo Shabeelaha Hoose ilaa inta al-shabaab ay ka saarayaan deegaanadaasi ururka al-shabaab ayaa inta badan waxa ay weerarro kala duwan ka geystaan gobolada Bay iyo Shabeelaha Hoose oo ay si toos ah u baritaaraan ciidamada dowladda Soomaaliya fariisimaha halkaas ay ku leeyihiin maamulka gobolka Shabeelaha Hoose iyo kan gobolka Bay ayaana sheegay inay sii wadayaan howlgalladan inta al-shabaab laga sifeynayo gobolladaasi Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaare dheereeya 24 saac. Ku darso ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto hawlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka. Waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeega internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.